runti aad aan ugu faraxsanahay caawa inaad naga soo qayb gashaan waqtigiina qaaliga ah aad noo hurtaan oo inaad naga soo qayb gashaan munaasabadan waxbarashada ku saabsan sida macallimiinta naga horeeyay ee dhawaajeenba waxbarashada qofka binaadanka kama weynaado qof dhig kara maanta heer waxbarashan soo gabagabeeyayna ma jirto waxyaabaha ugu horeeya oo meeshaan sida hadda boorka ka muuqatana waxyaabaha waxa ugu horeeya diinta ugu horeysa qofka wax waa haduu aasaaska ka dhisneen waa dhibaato waay marka diiniyana in dadka loo dhiso askarta kaliya maahane waxyaabaha dadka ka faa'iideysan doona annaga ka mid ah oo kutubada iyo tafsiirka meeshaan ka bixi doona aan ku xirnaan doona haduu ilaahay yiraahdo kutubadaas tafsiirkana meeshaan lama fadhiisan doona gadaashiina masaajid qiimo badan ku yaala oo taliyaha khayr allah siiyey ay ka hirgelisay xilligii meeshaan ay joogtay hadda markay dib ugu soo laabatana ee dib u dayactirtay waxaan ognahay dad badan oo saldhigan lagu soo xiray oo barnaamijyo akhlaaq darro ah lagu soo xiray inay ka baxeen ayagoo shantooda salaad dukanaya masaajidkan maxaabiista meeshaas ku xiran dadka kiisaska khatarta ku xiran maahane dadka kale meeshaana la keenaa salaaday ku ogaan haddii jimcad tahay iyo salaadaha kale haddee taabo taliyahana runtii waa ku ammaanayaa adiga iyo tiimkeedaba maamulka degmada xamarjab haddaan ahana mar walbaba inaan garab istaagno hay-adihiina amniga oo uu saldhigga ugu horeeyo waa waajibna saaran waayo sababtoo ah wada shaqeyna naga wada dhexeysa waxaana loo soo magacaabo dhammaanteenna bulshada reer xamarjab inaa u adeegno waayo marka haddii taliyihii aniga u dagaalna dhex maraayo bulshadii meesha ku dayacmay marka si aysan bulshada u dayacmin aniga iyo taliyaha wax walba oo ay laba qofood oo bini-aadan isku qabsan kareen waa ka tagnay marka aad iyo aad aa umaadsantihiin waqtigiina qaaliga ah oo aada noo soo horteen mar labaad mar saddexaad waa idin kaga mahad celinayaa insha allahu tacaalana waxaan rajeyn doonaa hadduu ilaah yiraahdo inaan ka faa'iideysan doono saaxiibkii cusbaana waa isoo fiirinooya isagana inuu ka faa'iideysto waa rajeyna hadduu ilaah yiraahdo bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blas kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar haddaba macaamiil ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed sidoo kale macaamiil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba 5 dollar oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shuba 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya blas waxaad ugu shuban kartaa e dahab xidig 1.4 gays airtime xidig 200 gays reseller xidig 300 gays shirkadda isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna laysku halayn karo